shirkadda wax soo saarka daqiiqda iyo calafka xoolaha ee alwadaniya oo uu fadhigeedu yahay magaalada Barbaree xarunta gobolka Saaxil ayaa ay wax soo saarkoodii ugu horreysay. Maanta waxay deeq ka kooban 500 oo kiish oo daqiiqa ku wareejisay guddida dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19 ama coronavirus ee magaalada Hargeysa. Shucay Macalim Qaasim oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda daqiiqda ee alwadaniya ayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ahna guddoomiyaha guddida dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19 ku wareejiyey deeqdaasi daqiiqda ka kooban. Aniga ku hadlaya magaca warshadda Berbera Flor Merrick, warshadda cusbada daqiiqda. Waxaan halkan rabnaa insha Allahu ta'ala inaan ku wareejino guddida taakulaynta dhibaatada ay geystay COVID-19 ee loogu talagalay danyarta insha Allahu ta'ala in la siiyo, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Mudane Jamaal. Waxaan rabnaa haddaan nahay shirkadda ama warshadda cusub ee daqiiqda inaan halkan ku wareejino maanta insha Allahu ta'ala daqiiq dhan 500 oo kiish oo arkaysaan kuwa gaarigan saarana insha Allahu ta'ala. Waxaa kaloo ay warshaddu ku wareejisay guddiyada gobollada u qaabilsan taakulaynta COVID-19 daqiiq dhan 1500 oo kiish, taasoo dhammaan la gaarsiiyey gobollada waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan maanta markaa diyaar u nahay haddaan nahay warshadda insha Allahu ta'ala inaan ku wareejino taakulaynta daqiiqda ah oo ay warshaddu insha Allahu ta'ala ugu talagashay inay gaarsiiyaan guddidaasi insha Allahu ta'ala danyarta. Waxaa kale warshaddu diyaar u tahay cid kasta mar kasta oo dhibaato ama hawlahan kale yimaadaan insha Allahu ta'ala inay taakulayn ka geysato dadkeeda iyo dalkeeda insha Allahu ta'ala. Waxaan leenahay markaa mudane guddoomiye iyo guddi waxaan rabnaa inaan ku soo dhawaataan aan ku wareejino taakulayntan daqiiqda. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ahna guddoomiyaha guddida dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19 ayaa uga mahad celiyay shirkadda alwadaniya 500 ee kiish ee raashinka ee ay soo gaarsiisay shirkadda alwadaniya. Anigoo ku hadlaya guddida qaran ururinta xayiraadda iyo dhibta u geystay xanuunkan COVID-19, waxaanu halkan kaga guddoobaynaa shirkadda cusub ee la yidhaahdo National Flour Mills Company ama alwadaniya ee soo saarta daqiiqda 5,000 oo kiish oo 500 oo kiish oo 25 kilo ya oo ay ugu deeqeen dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay danyarta ahaa. Insha Allahu ta'ala aanu annaguna gaarsiin doono dadkii mustaxaq ahaa ee dhibtaasi gaadhay inuu cid ka mid ah. Shirkadda cusub waxaan uga mahad celinaynaa iyadoo bilowa haddana bilowday taakulayntii, halka ay ka soo saareen waa uga ducaynaynaa, shirkaddana waa u ducaynaynaa Ilaahay ka dhigo mid mustaqbal leh. Waxay Ilaahay uga baryaynaa shirkadda alwadaniya oo guddidu ku wareejisay daqiiq dhan 500 oo kiish. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka abaalmariyo ducada ugu qiimaha badan ee weyna qofka raali ka noqdo, Ilaahay raali aad ka noqdo, risqiina risq xalaal Allah ka dhigo, Ilaahay idin barakeeyo, sadaqada Allah idin ka aqbalo. Shirkadana waxa leenahay tii taabad qaada oo dadkoogii dalkooga anfacad Allah ka dhigo. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wuu, Star TV, Hargeysa.